gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadan ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleeban dib u shir jiraad ku qabtay halkan oo xarunta xisbiga mucaaradka wadan ee gobolka Togdheer ku leeyahay ayaa wuxuu fariin u diray bulshada gobolka Togdheer ku aadan sida ay u qaadan lahaayeen kaarka codbixinta doorashooyinka Soomaaliland oo 7-laadka bishan ka bilaabmi doona magaalada Burco iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Waxay noo bilaabaysaa diiwaangelintii 7-laadka bisha dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer. Waxaan ugu baaqaynaa xisbi ahaan inay isdiiwaangeliyaan ciddii aan haysan kaarka codbixiya. Muwaadinka waxaa u muhiim ah inuu qaato kaarka codbixiyaha oo wax ka go'aamiyo talada dalka cidda uu isagu u dhiibanayo. Waxay nagu soo foole oo in wadaagsoonay 7-laadka bisha inay bilaabmayso diiwaangelintii. Gobolka Togdheer, dhallinyarada iyo dadkii hore aan u qaadan intaba waxa laga rabaa iyo ciddii uu ka lumay loo beddelayo intaba waxa laga rabaa in ay qaataan oo ku dadaalaan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha inay la shaqeeyaan goobaha komishinka jooga ee dadka diiwaangelinaya laguna gacan siiyo shaqada ay hayaan. Waxaan kaloo dadweynaha ugu baaqayaa gobolka Togdheer inay la shaqeeyaan ciidanka nabadgelyada oo ay safafka iyo goobaha la joogo ay kala shaqeeyaan amniga. Inaan iska buuqno oo durbaano iska qaadano xilliga kampeynka adigoo aan haysanba kaad waxba kuma tarto. Laakiin waxa kuu goysa adigoo kaad haysta in aad maxay haytoy aad deg qabsato shaqadaada. Gudoomiyadu waxa kale oo fariin u diray guddida komishanka doorashooyinka sidii ay dadyoga ku sugan goobaha qaxoontiga ay u heli lahaayeen kaarka codbixinta doorashooyinka Soomaaliland. Waxaan kaloo halkan uga soo jeedinayaa komishanka qaranka iyo ka gobolkaba sanaaduuqdu la dhigay goobuhu kolleyda way xadidan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay waxaa jira ADB-yo gobolka Togdheer ku soo kordhay oo ilaa 5-6 ADB oo dhinaca koonfureed magaalada Kaxiga oo aan sanaaduuq lahayn. Dadkaasi waxay u baahan yihiin waa muwaadiniin waa dad xoolahoodii bixeen inay xaquuqdooda helaan bay u baahan yihiin. Xaquuqdooda muwaadinimo inay helaan bay u baahan yihiin. Arrinka komishinku u yaala taasina sidii loo maareyn lahaa ama gaadiid loogu diri lahaa maxay tahay dee ku filan xukuumadda ay ugu diri lahayd maadaama dadku ay yihiin dad qaxoontiya ama maxay tahay komishinku goobo fidsan oo matalan sanaaduuqda B iyo A iyo si hadday meel wada yaalaan matalan B oo kale dee iyaga loo dhigi karo ama C oo kale loo dhigi karo. Horta dee kaarka hore waynu haysanaa way jirtaa taasi waa tan horeba ugu daray. Kaarka hore dadkeenu u haystaa 140,000 bay inoo yaala gobol ahaan, laakiin dayirteenii soo kortay iyo dadkeenii inaga maqnaa xilliga chance u helin weeye dadka la diiwaangelinaya. Taana waxa weeye ka xusbi ahaan waanu ka hawlgalay in gobolka Togdheer la dambaysiiyo iyo in maxay tahay wax lala qabtaba waan isku daynay. Laakiin qaran ahaan baa laysla qaatay in maanta laga wada shaqeeyo si aan doorasho dib inooga dhicin in diiwaangelinta la fuliyo. Marka musharixiinta iyo maxay tahay cidda danaynaysaaba way ka shaqeynayaan. Xisbiguna waa ka mid qaybtiisana uu ka qaadanaya insha Allah. Cabdiqani Baafo, Star TV, magaalada Burco.